حلقتي. kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Hallow Doctor oo xilliyadan oo kale aad ka sugtaan TV-ga Kalsan meel kasto aad joogtaan. daawadayaasheena naga daawanaya TV-ga, kuwa Facebook-ga nagala socda, iyo YouTube-ka Kalsan oo aad toos ugala socotaan barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka inay ka faa'iidaystaan dhinaca caafimaadka aqoontooda ku saabsan. barnaamijka waxaa noo soo diyaariyay Dr. Cali Macow Aways oo jooga magaalada Nairobi, xarun caafimaad uu ku leeyahay xaafadda Isli. adiguna telefoonka ayaa qaybaha dambe ugala qayb gashaan, iyo sidoo kale dadka nagala socda Facebook-ga iyagana su'aalahooda ku saabsan dhinaca caafimaadka oo ay dhakhtarka weydiinayaan ay noogu soo qori karaan Facebook-ga su'aalahaas oo aan dhakhtarka u gudbin doono. waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan, sida wanaagsan aad nala socotaan. barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa qayb kale oo ku saabsan dhibaatada cudurka sokorta ama macaanka uu u keeno qofka bini-aadamka, haddii ay tahay kiliyaha, indhaha iyo noloshiisaba. qaybtii hore waxaynu kaga soo hadalnay isla sokorta iyo dhibaatada ay keento. waa tahay waa mahadsantihiin Dottore, mar kale kusoo dhawow Kalsan TV. waxaa sidoo kale aan jecelnahay qaybtii labaad ee cudurka sokorta iyo dhibaatooyinka uu geysto inaad noo sharaxdid. bismi illaahi raxmaani raxiim. cabdiqaadir nidaare, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV, shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeedii. waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waxaa kaloon rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. aan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya. waxaan rabaa khaas inaanu salaamo oo aniga hadda aan la joogo. markii taas laga baxo, cabdiqaadir nidaara, su-aasha aad i weydiisay ama waxa caawa aan soo diyaarsanay waxay ka mid tahay, wiigii hore waxaan ka hadalnay sokorta type 1 iyo type 2 inay jiraan. type 1-ka mar dambe haddaan kusoo celiyo waa ilmaha dadka yaryar ayaa ku dhacaa. type 2-gana dadka waaweyn buu ku dhacaa. qaarkood type 2-ga waa dhaxal horaanu sheegnay, hereditary. marka waxaa jira cudurkaas maarag type 2-ga waxaa kaloo keena wax la yihaahdo insuline resistant, wax la yihaahdo insuliinka markii ay jirkaagi uuna qaadan karin, uu si fiican u qaadan karin ayuu ka yimaadaa. marka sokortaas haddii aadan iska ilaalinin, ama type 1-ga ha ahaado ama type 2-ga ha ahaado, haddaadan iska ilaalinin oo daawooyinkooda toos aadan u qadanin sida dhakhtarka kuu sheego, oo cuntadana aadan iska ilaalinin sida lagu sheego, oo macaanka iyo aad iska ilaaliso, iyo dhaqaaq socod badanna aadan yeelan oo fadhigaagu u bato, dhibaatay ku gaarsiinaysaa oo xoog badan. marka dhibaatada ay ku gaarsiinaysa waxaa ka mid ah oo caawa aan rabni inaan ka hadalno, dadka sokorta qaba waxay u badan yihiin haddii si fiican ayna dawada u qaadanin ay ismataqaana xoogaa isdayacaan, dayac hadday galaan, ama reerkooda ay dayacaan, dayac hadday galo oo dawadii la qaadanin oo dawo la-aan sokorta lagu socdo, waxaa dhacaysa keliyaha inay ku dhuftaan. keliyaha markay ku dhuftaan waxaa la gelayaa, waxaa dhacaysa marka in la meyro kaadidii, in laga meyro dhiigga. nin kasta waa yaqaanaa dialysis. dialysis-kaas waa aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay. marka waxaad ogaanaysaa qofka bini-aadamka markii dawooyinkan uu qaadanayo bishii oo dhan waxaa laga yaabaa in aan ku bixin $30, laakiin dialysis-ka markii la galo bishii waxaa loo baahan yahay $800 in la dhaqo kelidaas. waa bil kasto hadday socota, caruurtii iyo familkii iyo waa isku dhibtoonayaa. marka dhibaataa kala gaaraysa maxaa dhacay dhe nin tabar u haya bil kasto $800 oo joogta ah ma jiro, oo caruur lahoo maarata guri lahoo asaga laftigiisa laga rabo, cunto laga rabo ma karo, $800 bil kasta inuu soo dhigo. marka cudurkaas haddii aadan iska ilaalinin wuxuu kuu keenayaa jirro adag oo aad u dhib badan. caruurtii baa ku nacaysa marka dambe waa lagugu nacayaa, jirada waa laisku dhaca, baa ladhihi jir waana run, waa lagugu nacayaa. maxaa dhacay dhe adigiibaa kharash socda ah ilaa aad ka dhimato oo dhici karta 20 sano in saa lagu dhaqo. marka horta taasu waa taas. tan labaad, markii taasu laga baxo waxaa imaanaysa wadnaha inuu dhibaato kaa gaarto.
cardiomyopathy waxa la yidhaahdo ama myocardiopathy waxa la yidhaahdo inuu kugu dhaco oo mataqaana wadnahaaga garaaciisa uu hal qaribmo xididihii inay xirxirmaan wadnihii inuu kaa joogsado hadduu joogsado waaba waa meel dheer baad gaartay waaba soconaysaa horan ka dhimanaysaa laakiin hadduuna kaa joogsan mana noolid mana dhiman adiga waxa weeye dhibaato badan ayaa ku gaaraysa oo wadnaha waxaa kaloo jira oo dhibaato uu ka keeni karaa indhihii indhahaad beelaysaa sida ugu dhaqsaha badan indhoolaad naqanaysaa indhihii ma arkaysid mar walba waa ordaysaa dakhtar indhaad cararaysaa dawaa laysiiya waxaa laysiiya waa dhammaatay mar dambe indhahaaga soo naqan maayaan hadday cudurkan sokorta la yidhaahdo ay ku gaarsiiyaan waxaa la yidhahdaa retinopati baa la yidhahdaa waa khatar marka cardiopati angiopati iyo retinopati waxaa kuu dheer marka polyneuropathy waxa la yidhaahdo murqihii lafaha oo lugaha ahaa murqihii dhabarka ahaa murqihii qoorta ahaa murqo dhan ayaa laga qabsanayaa xanuun aadan adkaysan karin oo habeen iyo maalin taagan ayuu samaynayaa oo la yidhaahdo polyneuropathy marka hadda sidaan kuu sheegay afartaas cudur uu samaynayaa weliba shan cudur aan ku dhaho polyneuropathy waxa la yidhaahdo oo murqahaas iyo neerfahaas u baabi'inayo angiopathy oo wax la yidhaahdo oo keliyihii uu galayo myopathy waxa la yidhahdo wadnihii buu galayaa cardiomyopathy wuxuu galayaa markii dambe indhihii marka retinopathy marka maskaxda uu galayaa markii dambe waxaa dhacaysa cunugaaga oo agtaada taagan inaadan garanaynin adiga inaadan hadalkii kugu xirxirmaya aadan hadli karin magiciisa inaadan keeni karin haddii lagu wax lagu weydiiyo maxaase wax jira aad bilaabaysaa marka cudurka sokorta la yidhaahdo cudur ka xun alla ma abuurin laakiin haddii dawadiisa aada si fiican u qaadato oo aada iska taxadarto oo cuntooyinka iska ilaaliso oo adiga mataqaan iska adkaado boqol sana ku gaari kartaa wax dhibaato uu geysanayna malaha marka cudurkaas waa saas cabdiqaadir nidaar waa tahay marka waxaa sheegtay qofka daawooyinkiisa sida dhakhtarka uu kula taliyo u qaata in dhibaatadaas dhan uusan la kulmaynin marka inta badan dictore waxaa la maqlaa dadka qaar keliyaha ayaa laga dhaqaa sokorta keliya maa keenta sida aada sheegtay mise cuduro kale oo keena ayaa jira keliyaha in qofka laga dhaqo cabdiqaadir nidaar aada iyo aada baad umahadsan tahay oo waa su-aal aada iyo aada u fiican oo soomaalidana u baahan inay ogaato keliyaha keliya mana aha sokorta keliya maaha waxaa kaloo keeni kara dhiigkarka waa ka hadli doonaa isaga laftigiisa dhiigkarka laakiin waxa keliya uu keeni karaa waxay tahay keliyahaas inuu wax gaarsiiyo oo keliyihii eberka uu ka dhigo iyo maskaxda inuu wax gaarsiiyo stroke inuu ku gurido isaga kaasuu keenayaa laakiin indhaha saas wax uma gaarsiiyo inkastoo laftigiisa indhaha laftigiisa wax uu gaarsiinayo laakiin siday sokorta ay u dhib badan tahay saa uma dhib badna laakiin laftigiisa haddii dawada dhiigkarka haddii dawada toos adan u qaadanin isagana wuu keenaya ama waa cudurka labaadoo ugu dhib badan oo keeni kara waa tahay marka dictore mararka qaar dadka waxay sheegaan qofka qaba sokor haddii dhaawac uu jirkiisa gaaro in ay waqti badan ku qaadanayso in dhaawacaas uu raysto sida qofka kale ee aan sokorta qabin uu cayow u raysan karo arrintaas maxaa ka jira cabdiqaadir nidaara marka kale aada iyo aada baan kugu mahadcelinayaa arrintaas waana jirtaa mana jirto waa jirtaayo waxa waaye qofka hadduuna sokortiisa ka adkeen ama isaga iska adkeen oo mataqaanaa cuntooyinkii uu raba iska cunaayo oo dawadana usaraba uu qaadanin hadduu nabar gaaro bogsan maayo laakiin haddii sokortiisa ay cadadadin tahay oo cuntadiisa ay cadadan tahay oo dhaqaaqaaq uu leeyahay oo sokortii maaragtay ayna ka caynin sidii qofka caadiga uu bogsan karo ayuu bogsanayaa ma jiro mataqaanaa in mataqaanaa soo sokortiisa ay fiican tahay dawadiisa ay fiican tahay in mataqaanaa cudurku uu ku daawo ama nabarkii uuna ka bogsan ma jiro waxaas waa tahay dictore waa mahadsan tahay waxaan soo gaarnay qaybtii aan dadka ugu talagalnay telefoonada iyo inay nagala qayb qaataan hase haatee waxaanu ku yara nasanaynaa inta telefoonada ay naga soo wacayaan iyo su-aalaha facebooka ay naga soo weydiinayaan xayeysiinta dictor macow cali aweys xaruntiisa xaafadda isilii magaalada nairobi qofkii raba inuu la xiriiro dhakhtarka si gaara ama inuu booqdo xaruntiisa telefoonada ayuu qoran karaa si uu ula socdo
dhakhtarka iyo howlaha shaqada halkaas ka socota. Markaan ku soo dhawaada xayeysiinta Dr. Macow xaruntiisa xaafadda Islii, waa isku soo noqonaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Islii 12 Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. waxaa nagu qasbay inaan Islii nimaadana waxa waaye codsashadiibaa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha waad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Islii xaafadda 12 Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inaad si weyn ula socoteen telefoonada xarunta Dr. Macow xaafadda Islii, qofkii raba ballan ayuu ka samaysan karaa, qofkii rabana si gaar ah ayuu dhakhtarka ugala xiriiri karaa. Telefoonadii ayaan u gudbaynaa si dadka barnaamijka nagala qayb galaya aan fursad u siino. Halow, halow. Waalaykum asalaam walaal, magacaaga? Walaal waxaa la dhahaa La Jecel Sweden. Maxaa lagu dhahaa? La Jecel Sweden. La Jecel miya? Aa, oo magac fiican baad haysataa. Sweden baad joogtaa? Aa, hay-adda Jecelay soo dhawow, maxaa weydiinaysaa? Jecel maaha, waa La Jecel. La Jecel. La Jecel miya? Waxa ii weydiisaa Dr. Macow, hadda ka hor waxaa laiga daaweeyey bakteriyada caloosha, helicobacter baa dhamaaqaan. Waa midda gastriga keenta miya? Marka dhowr mar aan ku nanoqdo, waa hore dawo laiga siiyey antibiyotic ah, marka waa ku nanoqdo dhowr jeer saxara laiga qaaday, waxay dhaheen ma kugu soo noqon, laakiin waxaan dareemaa dabriyo markii aan cuntada cuno kadib, ama wax aariya aha moodaa markaa cuntada cuno kadib inay kor ii soo aadays. Ayay ku jir bal telefoonka dhakhtarkan u gudbinaya. Doctore, gabar magaceeda la yidhaahdo La Jecel oo Sweden joogta waxay tiri hadda kahor waxaa laiga daaweeyey bakteriyada oo gastrikada keenta antibiyotiga aan qaatay, waxay yidhaahdeen ma kugu soo noqonin, haddana still mararka qaar cuntada markaa cuno waxaan dareemaa dibiriyo, markaa weli ma igu jirtaa mise wax kale ay ahaay? La Jecel, horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Rais Weedenna waa salaamayaa abwaada nadaara. Marka waxaan leeyahay haddii uu cudurkii mar kale inta laga fiiriyo uu ka baxay, marka waxaa jira marmar in mataqaanaa caloosha laftigeed ay dhibaato samayso, marka waxaa loo baahan yahay 6 weeks ilaa 3 bilood daawada gaaska inay qaadato oo toos ay u qaadato ilaa ay ka baaba'aan. Laakiin marmar waxaa dhici karta inuu bakteriya ku jirin oo gaaskaasna uu iska kacsan yahay. Hadda waxaa loo baahan yahay markii daawadaas antibiyotikada 10 maalmood ama 7 maalmood ama 4 maalmood ay dhammaysato in mataqaanaa daawada gaaska ay sii wado ilaa 6 weeks bil iyo bar ilaa 3 bilood, markaas marba marka xigto ayuu ka yaraanahay. Waa mahadsan tahay. Gabadhii naga soo wacday Sweden-na waa filayaa dhakhtarka taladiisa inay qaadatay oo iyadana ay ku qanacday. Qofka kale ee ku xiga ayaan u gudbayaa. Halow, magacaaga walaal? Cabdulla.
abdullah iska gaabi tv ga walaal intee joogtaa waxaan joogaa sacuudiga waa mahadsantahay maxaa weydiinaysaa dhakhtarka dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo sokor hadda ka hore camaliya laygu suubiyo halo abdullah tv ga iska gaabi telefoonka iga dhagayso maxaa weydiinaysaa dhakhtarka waxaan rabaa lugaha hadda ka fadhiya codkaaga si fiican ma u maqlaay maxaa tiri walaal dhakhtarka waxaan weydiinayaa adeenii fakor kabaan ahay halo halo waa ka xunnahay cabdallah waana maqli waayey telefoonka iyo sameecadda t v ga ayuu isku furay daawadayaal waxaan idiin sheegaynaa marka aad telefoonka naga soo wacdaan fadlan t v ga iska gaabiya telefoonka keliya nagala socda haddii kale codka wuu isku dhacayaa sida cabdallah oo kale lacagna way kaa baxaysaa aada nagu soo wacaysid waktigana wuu kaa lumaayaa adigoo aan su-aashaada weydiinin dhakhtarka telefoonada waa usoo noqon doonaa facebooka ayaan u galayaa maryan cabdinaasir waxay joogtaa magaalada muqdisho doctore waxaan muddo 6 bilood la igu soo sheegay ka hor buro inay iiga jirto caloosha waxaana qabaa sokor daawooyinkana waa qaataa marka qalliin ayaa lagaaga saarayaa ayaa la yidhi burada kadibna waan ka baqayaa sokorta oo dadka sokorta qaba qalliinka uma fiicna ayaa la yidhi marka maxaa talaa oo doctore aada isiinaysaa ay ku leedahay gabadhaas muqdisho naga soo wacday gabadhaan maryan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer muqdisho oo dhanna waa salaamayaa marka ugu horeysa marka labaad waxaan ku leeyahay burada meeshay ku taallo iyo siday ugu taallo iyo waxba dhanooma ayna faahfaahin marka burada haddii caloosha ku taallo oo sokorta ay qabto sokorta haddii ay fiican tahay oo ay boqolkiiba boqol ay ka degan tahay oo sidii la raba daawada ay u qaadato wax problem ma laha waa la qali karaa dhib ma jiro laakiin burada laftigeeda waxaa laisweydinayaa xaggee bay ku jirtaa maxay tahay burada buro waxay geli kartaa caloosha waxay geli kartaa mindhicraha waxay geli kartaa keliyaha waxay geli kartaa beerka meel kastay geli kartaa marka annaga boqolkiiba boqol ma dhihi karno isqal ama dhaaf ma dhihi karno laakiin waa inaan la ogaadaa horta hore burada meeshay ku jirto laakiin sokorta daraaddeed wax dhibaato ma laha haddii sokorta ay degan tahay ay fiican tahay haddii marka ayna sidii la raba ayna ahayn sokorta oo buradana cillad ay tahay cisbitaalka ay isku qalayso waa inuu lahaadaa nin mataqaana sokorta cilmi u leh oo ka dejiya waa la qali karaa marka annaga mataqaanaa yurub markaan joogay ma jiro wax dhibaato ma jiraan sokorta day badan tahay sokortaa la dejinaya markii caadi laga dhigo sokorteeda hoos u dhaca 2-3 maalmood ka bacdi waa la qalaa waa laga saaraya wixii dhibaaya marka saa daraaddeed horta bal burada waa in la ogaadaa marka labaad sokorta cillad maaha haddii si fiican loo dejiyo ay fiican tahay waa la qali karaa waa tahay facebooka mar kale su-aalaha aada ay u badan yihiin waxaan soo qaadanaynaa wiil la yidhaahdo cabdi maxamed ibraahim oo jooga xerada dhadhaab ee dalka kenya wuxuu leeyahay dhakhtarka waa salaamayaa marka labaad annaga oo kale waxaan degannahay xeryaha mararka qaar mana loo oggola inaan ka baxno xeryaha dhakhtarka ma suurtagal ma u tahay in waktigiisa qayb ka mida bishii 1 mar ama 2 mar uu soo booqdo xeryaha qaxootiga dhadhaab ayay doctore ma tegaysaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadka xeryahaas degan oo dhanna waa salaamaya haddadaan mataqaanaa waxaan dadaal weyn soo sameeyey yurub inaan ka imaado aan afrika imaado meeshaan hadda inaan ka baxo meeshaas aan tagana xoogaa ma fududa laakiin bal kheyr allah ka dhigo waa dadaalaynaa annaga say hadday suurgalnoo tahay waa samaynaynaa insha allah
baatay dictoor oo maasantahay waxa kale aan soo qaadanaynaa gabar la yiraahdo Muna Hussein oo joogta Norway Oslo ayaan joogaa ay tiri waxaan rabaa dhaqtarka inaan weydiiyo dictoore ilma ayaa la igu qalay waxaan isticmaalaa daawooyinka ilmaha kala fogeeya saddex sano ayaan isticmaalayay daawada gacanta ama garabka mid aan u maleynayo ka wada marka saddexdi sano way dhamaatay qoladii ayaan wacay waxay igu yiraahdeen dib malahan hadii uu kugu sii jiro waad sii isticmaali kartaa sanad ama labo haddana qolo kale ayaan wacay waxay igu yiraahdeen waad ku xanuunsanaysaa haddaadan iska bixin oo mid cusub aadan gashan marka waan ku wareeray dhaqaatiirta Norway dictoore maxaa ii wanaagsan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhan Norway Oslo naga soo waceyso reer Norway meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabadhan maataqaana haddii bahashii garabka la gelina ay tahay saddex sano ilaa shan sano ay soconaysaa saddex sano ilaa shan sano markaas kadib waa in dibadda loo dhigaa maxaa dhahay shan sano kabacdi dhibaatay gaarsiinaysaa haddii iyada laakiin rabto inay wax damba dhalin ay ku tala jirto marka mid kale in loo geliya naqanaysa aniga laakiin tala waxaan ku siinayaa gabadhan haddii ay mataqaanaa hadda weli ay la rabin inay wax dhasho laba sano kale inay ku dayso kabacdi ay iska saarto aniga taasaan tala ku siinayaa markaas hadday rabto saddex bilood lix bilood horta inay sugto caadadeedii waxeeda inay toos usoo noqdaan markaas kadib haddana hadday rabto ama hal sano kabacdi inay ku celiso laakiin marka inuu isaga jiro waa laga fiican yahay maxaa dhahay hormoonadan oo garabka la gelinayo ama kaniinka la qaadanayo ama kan lasduro oo bishiiba lasduro ama saddexdii bilood kulligood waxay leeyihiin cillad bay leeyihiin faa'iidadoodana waa fiican tahay laakiin cillad weyn bay leeyihiin caruurta way joojinayaan laakiin waxay leeyihiin inay kansar keenaan oo makaanka ah waxay leeyihiin kansar inay keenaan oo naasaha ah marka ma dhib yara saa daraaddeed shan sano kabacdi waxaan aniga tala ku siinayaa inay banaanka iska dhigto sanad laba sano ay ka nasoto laakiin dictooru waxay tiri saddex sano aa dhammaatay qolo waxay tiri waa sii wadan kartaa ilaa laba sano kale qolona waxay tiri inaa iska bixiso ayaa fiican adoo heli kara mid cusub marka taladaasay rabtaa iyada aniga talada aan ku siinayay waa laba sano ku daa been waaye maaragti waa been mataqaana mid cusub geli ma jiro geeda waa la yaqaanaa saddex sano ilaa shan sano waay soconaysaa oo dhibaato ma jiro saddex sano shan sano ka bacdi ayaa bedelkiisa loo baahan yahay waa tahay dhinaca telefoonka ayaan u noqonaynaa dadka telefoonada iyagana soo wacaya halo halo waa ka xunnahay qofkaas waana maqli waayey facebook aad dadka su-aalo usoo qorayaan xuseen jaamac xasan ayaa la yidhaahdaa waxaan toos uga daawanayaa dhakhtarka facebook georgia maraykanka ayaan joogaa igu salaan dictor macow hooyaday ayaa loo geeyey dhowaan Nairobi iyadoo aada u xanuunsanaysa waxaan ka mid ahaa dadkii ku taliyay in dictor macow loo geeyo horey waxaa loogu geeyey dhaqaatiir kale oo Kenya joogta waxba way ka qaban waayeen marka su-aal ma qabo waxaan u mahadcelinayaa dictoorka hooyo oo ku wanaagsanaatay daaweyntiisa Ilaahay na uu la garab galay iigu salaan dictor macow waa salaamayaa xuseen ayaa la yidhaahdaa georgia maraykanka ayuu joogaa dictoore ninkaasaa fariintaas kuu soo qoray aada iyo aad baan ugu mahadsan yahay aada baan ugu faraxsanahay xaajiyada hadday daweydeeda ilaahay dawa ugu daray
caafimaad allah siiyo aniga waa salaamayaa meesha uu joogo soomaalida ay joogto o dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Telefoonadii ayaan dib ugu noqonayaa. Halo, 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 ma maqlaysaa? Halo, waa ka xulnahay telefoonada. Waxaa la leeyahay Soomaaliya ayay kasoo wacayaan, marka horuu ka go-ayaa. Fadlan markii su-aasha jawaabteedu dhammaato isku soo aadi si aad u soo wacday dhakhtarka. Haddii kale inta aq ku jirtid lacag badan baa malaha kugu soconaysa. Waa tahay qofkaan aan ka qabto bal. Halow, magacaaga u leh? Magacay waxa waaye maxaa salaad waxaa wiliyara naga xanuunsan. Walaal, intee joogtaa? Waxaan joogaa meel la yiraa Maqla. Yaa, waxaan joogaa Mataban. Mataban, Mataban, Mataban. Haye walaal, iska gaabi TV-ga telefoonka igala soco. Maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Wiil yaraan naga xanuunsan wadnaha ilaayay, waxaa rabnaa dhakhtarka in noola weydiiyo. Hayo, wiilka xaggee laga hayaa xanuunsan? Halo, waa ku maqlayaa? Wiilka xanuunsan xaggee laga hayaa? Wiilka xanuunsan wuxuu jiraa arsan iyo bar, wadnaha xanuunaa dhaliyo wadnaha walaalo. Arsan iyo bar uu jiraa. Wax dhakhtaraa u geyseen ma jirtaa? Dhakhtar waa u geynay, kombuyuutar waa la saaray, raajo waa la saaray, waxaan la saarayna ma arko. Sidii aan u hidaayaa wax isbedel hadda ma laha. Marka muxuu dareemayaa jirka? Ma ka kululaanayaa? Ma hooynayaa? Maxaan u sheegaa dhakhtarka? Waa hooyaa, wuu qandho badan yahay, wuu qufacaa, hergabku markuu ku dhacoona u daran yahay. Hal sano iyo bar uu jiraa? Haa, hal sano iyo bar uu jiraa. Qeyrihiisa dhan waxaan moodaa intaa qaar kahoraa dharsaan in laysugu jiraa dhan. Haa, marka wadnaha inuu xanuunayo ma dhakhtar aa idiin sheegay? Haa, dhakhtar aa noo sheegaa aan u geynay. Waa dhaa inuu gaan dhakhtar xuubka wadnaha ku jiro aa furan, wadnaha furan uu dhaa. Wadnaha furan uu yidhi. Daawo ma u soo qoray? Daawo, wax daawo ah oon qallashiyo ahayn ma loo qoro, wax qallashiyo aan ahayn waa ma qari. Haye walaal, bal kala soco marka, maadaama aad Soomaaliya kasoo wacaysid, lacagtiisa kugu badanin. Dhakhtarka jawaabtiisa TV-ga kala soco. Dottore, gabadhan baa na soo wacday magaalo la yidhaahdo Mataban, aan u malaynaa. Wiil hal sano iyo bar jiro ayaa ka xanuunsan, dhakhtar ay u geeyeen, wadnaha furana u dhahay, daawooyin antibiyootiga usoo qoray. Wiilkii marka aad uu xanuunsan yahay, waa oynayaa kulayl wax badan. Maxaa talaa oo siin lahay? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhaan ree Mataban oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan leeyahay wallaahi waa aad iyo aad bay u adag tahay gabadhaan, sidii tala loo siiyo aad ay u adag tahay. Maxaa dhacay dhe wiilkan in wadnaha laga hayo sida lagu gartay lama sheegin. Dhakhtarka wuxuu yidhi wadnaha ka furan. Sidee buu ku gartay wadnaha inuu furan yahay? Lamaskama garan karo, oo intaad dhegaysati keliya looma garan karo. Maxaa dhacay dhe haddii aad dhegaysato waxbaad maqlaysaa. Marka waxaas aad maqasho inuu wadnaha furan yahay, inay mataqaanaa irdihii ay wax ka qabaan iyo meel kale haddii wax ka jiraan ma la sheegi karo, oo lama dhihi karo boqolkiiba boqol. Waxaa jira laakiin cabdiqaadir nadaara, caruurta markay dhaalanayso mataqaanaa markii ay caruurta ku jiraan horta caloosha waxay ku nool yihiin xidid ka soo baxa hooyada, oo mid gaduudan iyo mid buluuga oo toos wadnaha ugu xidhan. Marka wadnaha kulligiis waa xidhan yahay, gudaha unbay ka siinaysaa hooyada. Marka gudahaas waxaa la yidhahdaa ductus botali baa la yidhahdaa. Markii cunuga uu dibadda soo baxo, qaylada ugu horeysa uu qaylinayo ayay ku xirmaysaa meesha, waa xirmaysaa. Marka waakhda hore, aakhda badan oo hore, marka uu hore buu waa xirmaysaa meesha, ductus botali baa la yidhahdaa. Waxaa jira 5% oo caruurta ayna ka xirmin oo furnaan ay ku soo baxaan. Markay 7 jir yihiin ayaa laga qalaa, ayaa la xiraa meesha. Inay isku furan yihiin maaragtay bidixda iyo midigtiibaa isku furan,
marka cunugaas saas ayaa lagu gartaa markii la dhegaysto oo la saaro maaragtay weliba ultracardiography wax la yihaahdo in la saaro, markaasa la garan karaa wixii inay furan yihiin. In kale si kale lagu garan karaa male ECG ma lagu garan karo, ma lagu garan karo dhegaysasha keliya, laakiin waa in markii baaritaan la soo dhigo waafi ah ayaa la garan karaa. Marka gabadhaas talo usii ma garanayo, haduu ohintiisa badan tahay oo antibiyootikadii la siiyo aanu waxna u tarin, marka waa in dakhtarka ay ku naqataa ama dakhtarkaas ay tiraahdaa war antibiyootikadii waxba kuma naqan, waxbana uma bedelin, cunugii sidiisu uu jiran yahay, bal noo fiiri. Marka iyadoo meeshaas degan waa meel dheer, waa galmudug iyo dhinacaas waa ay ku taallaa matabaan. Waa tahay doctore, waxaan tala ku siin lahaa inay saas samayso. Waa siinay doctore, qofka ugu dambeeya siinaynaa barnaamijka. Halo, salaamu calaykum. Waalaykum asalaam, magacaaga walaal? Walaal waa Sacdiye Siman, waxaan ka soo hadlay qabaalada Birmingham. Aniga su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhakhtarka aad iyo aad u ammaano. Waxay tahay aniga hooyaday baan usoo diray dhakhtarka, uma tilmaamo dhahay dhakta macow waa Nairobi meel ka furta u tag, marka dhowr dhakhtar oon agakhaan meel ayna tegin male, cudurkeeda wax si fiican ogu sheega male. Marka waxaan ku bogaadin lahaa Soomaalida ka indiya iyo meelaha kale ku warwareeganaya inay dhakhtarka oo gadooda afka soo kula hadlaya oo hooyada hadduu ku daaweeyey dhakhtarka, wuxuu ku daaway Nairobi iyadoo wareerto cisbitaal ayna tegin male, lacagtina ka dhamaatay. Nairobi uu ku daaweeyey ma weynahay, way ku fiicnaatay daawooyinkiisana waa daawooyinta. Maasha allah, hadda hooyada fiican tahay miya? Dhakhtarka aad baan u ammaanaya, waxaana dhihinaa Soomaalida kaba India iyo meelaha aqaqaan ku qoraya inay dhakhtarka oo luqadooda waa la inay way maadan. Doctor Sacdi oo Birmingham naga soo waaday, waxay tiri su-aal ma qabo, dhakhtarkaan ammaanaya, hooyaday oo aada u xanuunsan, cudurkeeda lagu wareeray, ayaa Nairobi loogu geeyey, si fiicanayna u raysatay, daawooyinkii qaadatay wayna u duceysaa habeen iyo maalin. Waxaan u rajaynayaa dadka kale ee xanuunsan ee Hindiya iyo meelahan inay aadaan rabo inay doctor macow u tagaan. Sacdiya reer Birmingham way ku ammaantay doctore. Sacdiya reer Birmingham oo dhan ba salaamayaa, Sacdiya khaasan salaamayaa, aad bay u mahadsan tahay. Aniga meeshaan waxaan u imid Soomaalidaas, ilaahay inuu gacanteeda daawo ugu daro, aan daaweeyo ninkii mataqaanaa aniga aan garan karo cudurkiisa. Dabcan waa ku daaweynayaa, ninkaanan garan karina meel kalan dirayaa. Kulley waa dadaalaynaa. Sacdiya aad bay u mahadsantay. Waa mahadsantahay doctor adigana daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka, dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dadkii telefoonada nagu helay iyo kuwii ay u suurtoobi weysay Facebooka. Dad badan baa su-aalo soo qoday, ilaa 100 su-aal ayaa lasoo weydiiyey dhakhtarka, laakiin waqti ma loo heli karo. Inta ugu muhiimsan waa weydiinay doctorkana, waan u mahadcelinayaa waqtiga uu na siiyey annaga iyo daawadayaasheena meel kasto ay joogaan, iyo si aan uga faa'iidaysano aqoontiisa. Doctore aad iyo aada u mahadsan tahay. Adigana waa mahadsan tahay, aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Maxamed G B ayaa noo farsameynayay, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamid ah, halow doctor, toddobaadyada soo socda ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo carreena malaysiyo.